madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan halkaas oo in muddo ah ku sii sugnaan doono isagoo halkaasii u gaaray sidii loo soo idleen lahaa wajiga koobaad dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ciidamada dawladdu oo garabsanaya kuwa dadka deegaanka ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gudaha dalka madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmada Maxaas waxana ay qayb ka tahay goobihii dagaalka Al-Shabaab looga saaray goor sii horeysay sida uu warbaahinta la wadaagay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiqaadir Dige madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa isagoo u dardar gelinaya howlgallada lagu ciribtiray qawaarishta waxa uu ku soo gnaan doonaa halkan maalmaha soo socda isagoo la kulmi doona saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada u kacay difaaca shacabiga ee deegaanadan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku sugan yahay deegaanada gobolada dhexe muddo bil ah isagoo muhiimadda koowaad ee howlaha qaran ka dhigay sidii dalka Soomaaliya looga ciribti lahaa qawaarijta isla markaana loo gaari lahaa Soomaaliya ka caagan argagixisada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu booqan doonaa deegaanada ay ka socdaan howlgallada ciribtirka ah ee ku yaalla Galmudug iyo Hirshabeelle halkaasoo lagu soo gabagabayn doono dhowaan howlgallada wajiga koowaad ee lagu ciribtirayo qawaarijta.